xildhibaanka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabile ayaa maanta hanti dhowrka guud u gudbiyay dacwad ka dhana maayirka Gabile Maxamed Amin Umar Cabdi ayagoo sidoo kale sheegay in odoraska miisaaniyadda inay hayaan cadeymo la xiriira eedan musuqmaasuq oo baahsan maadaama ay gudidi dhaqaalaha ee golaha deegaanka degmada Gabile dhamaantood u dhanaayeen eedanahaasi musuqmaasuq ee lagu oogay maayirka Gabile ayagoo sheegay in maayirku ku shaqeynay miisaaniyada sanadeedkii golaha ansixiyay waxa ayna sheegeen inuu siduu doono ugu tagri furo dakhligii loogu talagalay miisaaniyada sanadeedka golaha deegaanka degmada Gabile waa sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada oo golaha deegaanka aan maanta kula kulanay magaalada Hargeysa ayagoo sheegay in maalinta Britain ay la hadli doonaan warbaahinta Xamse Jaamac Hussein Xamse Star TV Hargeysa